muhiimada ma aha in lagu qabo in lagu furo ee waxa muhiima walaal maxaan ilmaheena u dhaxalnaa okay wuu ku waxad gudbiso ma aha soo ma ogid in xoolahaad lagu guursaday de walaal hadaba laba joosad leedahay walaal waan igu wax kuuma darsanaayo maxaa dhacay okay brada adiga kaara leedahay ana kaaran leh adigu dantaada fiirso ana dantayda fiirsana hadaa biri ku fikiraa in xoolahayga xaliima la siinayo hadeerba wax ma isku darsanayn TikTok iga soo baar aayahaada iyo mustaqbalkaada meesha uu yaalo waa inaan kaa soo baara adna aad adiga soo baaratid bil xati si aan isku barbar dhigno nimcada aan haysano marka hooyada noocaasa maxay gargali kartaa aabaha noocaas maxay gargali karaa maxaa gogol soo fadhiisane maxaa ula adigiya waxaa sheegaysaa labaatan waxaa arkaysaa ku dhahay walaalay ilmahaygiyaan ka xasday guri buu ku soo dhistay gabar buu ku guursaday qalbigaa ku xanuunaya markaasaa adiga difaac galaysaa difaac lixlaa xiranay dhaca xatii hadduu boqor ku qabayaa wadnii baanu ku al waryaa muslim soo marka markaa damca inaan hadlana waxaa laygu yiri aabaayo hoogay waa kelmad aan kala laboodo waa saasaabayus way ku jirtaa warmaanaya warmaanad igu day markaan damca inaan dhaxaadiyo war hadda waa anigii cashirada macalimadii baan ahay cashirada insiinaysay waa laabayus war maxaa abayusa war nin baa i haystay war isoo daystay war igu faano war mar waana maya waxa weeye qoyan weeye gagagagaga iyo magacyaana filanayn war aan wax yar ilmahani wax u reebno war biliis xoriyadda nagalama dheerin war see xoriyadda lagaaga dheerin war waddan buu ku keenay naa wax qabsuu ku yiri naa wax baruu ku yiri waayee aan wax wada qoondaysano meel aan wada dhigano oo guurkaadaaba garanti ahayn haye soddon sano waaye beri markaan kontan shan sano gaaro waxaad ii soo fariisine wiilkayga markaan wareerana sartii aad ii dhistay baan tus bixiyey iyo wasladii ku dhex cunaa markaan maseero adiga dhanba waad soogta waad xisaabin kartaa adoon wiilkaan caayin walaalkaah adigoon cunugaadina guurkiisii aan qalqaylo gelin iyo gabadhaadi intaasaan isku fahmi weyne haddiiba abad hindoy noo bilowdeen dee annagana waa hadlaynaa walaal naagii laabiyuse aan ku jirnaa bal neefta hanaga soo baxdo anaa ugu weyno waxaan taaganahay soo hadla gabdhahay qoyan ku tilmaameen aan gardhiganno hanoola garqaado aadamay hal wax baan kaa saxayaa doctor isim hoosta wuu joogaa inantu inay qoyan ahaato waa wax fiican gabadhu markay qalasho waa marka laga cararo dakhtarkii buu yahaana way fadhidaa maya taas horta ma oran kari because ilaahay subxaana qaadirka wax uu keenay waaye ani mar walba waxaa dhahaa qabitaanka iyo qabid la-aanta yaan la isku qaldin waa sida naftaadu ay ku dhacayso laakiinse waxaa la kala qaadi karinaan kuu sheega lacala firi heer waxaan gaara ani aan raadiyo labaatan sano ka hor afartan sano ka hor gabdhihii guriga soo lahaa oo la qabay oo qadarta ku imaatay oo la furay war adinku maxaa qaban jirteen walaalay annaga miidii kama dhex qaylan jirin dhibaatooyinkay gabdhahan hadda sheegayaan annagu ma ogin ayagii stiil qaarkood ku markhaati furaen hooyo samartaay waa jirta wayna soo dhashay wayna ahayda maxaa is bedela soo wadamadan maahan shahay maraa waxa kuma jirtid ninba tee soodigii igu yiri walaal waad wuu guursanayaa oo xoolihii uu kaa qaadanaa soodigii ileh see haddaan ku yiri dee walaal wiilkanna waxaa dhaqaalaysta adna wax dhaqaalayso wiilkaadii iyo gabadhaadii ka fikirna waxaad ileedahay guuri waxaad ku jirtaa walwala naa meelaan u xirka barnaamijkan adiyadoo cidna la caayoyn cidna la dhibaateynayn hooyooyinaan nahay rood moodalaan nahay labaatan sanaan guriya soo dhiseyna soddon sanaan guriya soo dhiseyna walaalkan wuxuu ku qaldan yahay iyadoo diinta islaamka aan lagu soo gambanayn aan dhahno walaalow gabdhihii qaarkaad noo dhibaataysan ayagoo kontan jira ayagoo lixdan jira bay tiktok saaxda surwaal gashteene oo barafkii ay ku dhex lugaa gabdhiiga ah inta aan xaliyo public ma joogto inta aan xaliyo public ma joogto rag gabdho waxaan hayaa xatii ilaahay baan magaca ilaahay baan ku dhaaranayaa oo intii la guursaday markii hore jaamacada dhiganaya intay dhaktarnimada baranayso uu kusoo laba fireeyey ee maskixiin uu u dilaya oon dhahay habryar hee cunugi labaad maa wadaa haa su ugaadi saas isas isas suubi hadduu sas isas sas suubin waayo hooyadiis u tag hooyadiis baa kasii darano naanaayo ilmahayadaa haysato tee maxaa qaldan haye bal sidan sidan qaar ku dhahayo ninkii markuu cabo idilaa haye qaar ku dhahayo nin cadaanan guursado saanu ii galo ilmiyaa layga qaad war waxa yeeraayo ilaahay baa unuog marka hooyo ayada la rabay inay waxyeeriso hadday bablikadan soo istaagto annagina aan damacna inaan wax yar isku sheegno war waa run qarad wuu dhacay laakiinse sideebaan u qabanaa
قويس كرديسان سيؤبد بادنا الميدا ويقول اين صومال ويا هي كان عدان كاي كان مدوغا اسكو دخن منين فتر دكتور ان كوتشرنا نومي يراي نين كان صوماليغا وحلقيا با انا نو كرين وشوفي غدو صحيح قلبي كيغا مدلاي وردين الاسلام كوان استحق ورا هذا قار حتى دين الاسلام كفرس انا كشي كيزيد ورا كفيري نين كان رقا ديا نين اكو قبل صومالي اك انا كاغا سو قاده نولشان كنول وحير او كميده كسفر كسفران كجيره وان ويك وان بحي مسكين تاكسي لا غرغي الى جوجو الهي وان كدارتي حتى وخا لا يابا ماركو سو غراي انا سي بخو ماركو اسغا سو غراي انا صلاه الصبح مرمر انا اس ارغنا الهي انتو يغوكي من نينكا سالا نين لا سيمي كرتا نام حد بين اوهينا اوكي ايو تاد كشاي اي هويلا با سو وعدي ابا با سو وعي هبلو با سو وعي نام نينكا سومالي انت تكيلي سكيلي افريكان اي عدان كلي هالو runt ma wada sheegno waa sax ayaga laftirkooda waa abris laakiin abriskan waa abris afka ka xiri karno ma waa abris samciga kaaga cabsanaa ma ninka ma yuusan ahayn marka adiga is duleyso oo adiga aad is duleyso dalta anagana inaad oolaadeen duleyso anagana duleyso qabitaankana la qaba adiga waswaas naga geliso taa kaami yareen soo wada bax waad la waa ma tintin waan iniga bax kolay meesha tartan waxaan soo koray inaan eeda kari xaraga Soomaaliya gabadhaas inda aadban taageersanay qofkii maanka kina da durunta sheego runtu way raxan oo noognahay qof walba uu og yahay markuu sariirtiisa tago in way tiirunta hor imaan soo ama kinin isticmaal ama urdada wax kale ku raadi problemku aad u koortaagi marka koobaad waxba ka arin nooshaada naftada wareeso meel fadhiiso realityga naftada kalaada taas waa taas qofkuna aad u daa ka luu raado tumaro dermeshin ku noqdo wax loo baahan yahay waxa hadal fiiga dadku soo dhawaado aan wax meesha soo koray inaan raga eed kariyo wax wal oo nin Soomaaliye lagu sheegay waan cadeynaya qodob qodob baan taabanaya ninkii ama gabadhii rabtay inay dumarka iyadu eed kariyo waa inay hal iyo laba iyo saddex iyo afar u kala saartaa qodobadii saan meesha ugu kala qaadano inaan iska hadalno ma aha okay in comment ma horta bixinaya inankii meesha ka digay sheekaha laba qodob wiiri oo raga ku saabsanaa labada qodob waxay ahaayeen ninow gabadba ninkeeda dhista oo gaari u yibisa oo ninka soo saarta kadibna uu ka cararaa aanu dhayn inuu sheegay haysagu uu raadada gabadha halkii lacagta ka keentay in hortumar kor loo isweydiiyay taasan himay isagii ma joogo ta kale uu ka hadlayna waxay ahayd hadana khaldanayn lacag dad meel dhigtana aan rusadeen ayuu ninku intuu cararo uu afrika gabadh kale ku soo guursanaya inuu problemka sheegay halka ka timaaday waa dumarka nina naagtiisa dee hadii uu wanaag ku qabo ama uu wax fiican ku qabo wuxuu gabadhankii leeyahay biyadana uu ka helaya laakiin si wuxuu gabadhnimaki raadinayay uu ka wayba meesha laga yaaba nafiisana inuu la baxsado waan taageersanay commentka saddexaad waxa weeyaan ninkii aan ka degay isna sheekh ahaa wuxuu dhig qisa ka dhacday Hargeysa nin ay hooyadii gabadha ka furtay okay ragga Soomaalida hal mid baan leeyahay hooyada marnaba ma khaldana never in your life gabadha aad qabtaa haddii maanta dhimato 100 choice bay leedahay laakiin hooyada hal choice bay leedahay oo adiga hadii adiga ku weeydo ama maskixiin ku weeydo ama nafsiin ku weeydo qof buu isku galiya ma jiro gabadhu ma dhe hooyadu inta badan dumarka waalidka dhalay ayaa barnaamijka 100% 100% 1999 hadaan aan eed aan keer dhimo waxooga oo iyo xumo inaan ka dhashay way jiri kartaa laakiin 99 reeraha waxa burburiya waa dumarka dhalay dumarka ragu qabaan marka gabadhu hadii hooyadii uu arki weeydo inaan ka dhashay dumarka ragu qabaan kuwa maxaa ka wadaa gabadha hooyadeed buu ka wadaa inanta hooyadeed inanta hooyadeed oo maanta adiga hooyadeed iyo hooyadii meel isku mid ahayn maya markay problem ka hadlayna guri dumin aan ka hadlayna waa isku mid qofka caadiga qofka maskaxiyan waa caafimaad qaba waa arkay inay gabadhan laakiin hooyadeed waa naag hooyadeed waa naag marka waa isku mid naag waa naagu no horta waa isku mid xagga mid ahaanshaha laakiin si faamina duminta ka hadlayna in family-ga problemiska ay hooyadu soo gashay ka qayb noqoto waxa u badan dumarka waalidka dhalay ayo badan ana aragtideed yaa ku haysaa statistically inay inanta hooyadeed wax dumiso ma ra inanka hooyadii waan ku hayaa
صاحب هذا الرجع سوري أيا الله أنا بقول اللي بيجا يا حمسة نكت هو يبي بحمة يسوس أبا يندسو لا تسمع يا دمية هو يلا ويلك دمس هو يلا ويلك قريا من كدمة جوارنا هو يدد والله يمد أقول أبو بقير سر أقول عقد جعل وحي كم وحي كعشوتا جوارنا هذا لو صفر تاسع أبا بلكو إيبوه أنا عادي أنا إسكو كومينه بابلك ما يا أرتاح ما يا هاي مشغلين أنا لما يوين لك سادوهات أرتاح فاذا ما يحمس سكينس برا يا حمس نيجور سريبا ما ونيجور كعلى لا كمال الوحكة عشان يكلي رجع دار قطر وين الكاسين هذانا هذيك دن كاجر وقطر إنه دور رجع دنا وفي عين ورال مرك عدالة أنفسهم هذا مثل لكن أسفن أسفن هذيك عدالة كيو دونا وقت جا كل كادو أنت شو مهم هيبة نصر هذيك ما أنت سو هندو هندو بس هو مش كمان قرار كقرار إيه ده قال كان عنه قد قال دين الإسلام كحر تحر له هذا الكرب because we can hear about أغلى جيسة إن أو بس جست أو أفعت كده إلا رجع الدفاع ما حرك دفاع جبتنا ويل كقلي كاس مركب الدفاع كرتاح ورحشان نيو حشان ما أنا أدم قرصان مايا ولا رتيني دقيستو يلا ما كان هذا الشو ما أنا كل جسدنا أنا قاعد لا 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 يا حقوق دودة يوحي حقوق عين تكعررين وحاني قرنينو اي هالكن اوغي مادين سيادين لاتشان قادو تين قايد ويان اي اي انتاسان عدينيه تكوباد وقضب كتوبادا مين كان يبالود بليه اوكي تاوان دقوان كن يحيي ايضا دباري نين صدح سنو ادوه تشوكتين اما صدح عرورك هذا لي اما افر عرورك هذا لي ما انت عارف كارا تكتارا لونا سنين كان بالود بليه تاس خالد كتوباد خالد كو حويان دمارون بالدي اذا نكن حرستي سوق بل وأنا أحسن أن أكون هناك أنا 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 أحسن أن وأنا أقول لك أنا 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 أقول ل
أنا يا وحبا يما سمياني إسكي كوهران تهي يينو أقبلا بروبلمك وطاونو لكا آذيقا وحان قليم الكا كوباتكو آذيقا أنك قرقا دو وحبا وحين وحي لعاقتان ونكا صور شغيستان ميلو رتاة ماهي هكبتكو كشاما لعاقتان عروتا لسير عروتا هاتكا قدسي يونو مكا قبر كنوكسو قرسدو صوبالي وعرو يخاندكو مالها وحي ايوناك لكريادي هاتو وحبا البكاهالي وحا قبر كويا لهاتك بولا لكويا لا أنا waxaan u baqayaa in waxa la lahaa mar dhawid nasra iyo fili waxa ino qoreen ubadkaaga waxa u raadsataa hooyo fiican ino qora ubadkaaga waxa u raadsataa aabo fiican aabo uqdad qaba oo dumar uqdad qaba ha gursanina please amsaw alaykum xal adigoo iga raaliya hadan hindu waxaan hay waxaan kugu la talinayaa inaan kii lahaa mar qabaan xiiso aweenki Soomaalida wax ii sameeyay baan xiiso inaan dumar jacayl kugu yara mudno anigu rag aan u hiilinayaa waligeen waan idin joogayaa waan idin la jirayaa waan idin wadayaa laakiin maanta waa naga gardaranta haddana haweenka nahay waxa la dhigaalka dilgartiisa si markii ragu qaldayna waan qabanayaa marka xamse waxa u baahanahay inaan anigu ku oran maayo nimanka walaalada ay ku maqlayay ku dhudo toobigeena kula qaybsadaan ku siiyaan gartaada marka walaal soo dhawow dunin kale wuxuu soo sameeyay waka osmi jooga ee soccer nin kale wuxuu soo sameeyay adiga dhibaatadu soo geystay adiga maaha adigu gabadha Soomaali indhahaaga ku eeg hablamiyaan ay kula dhan hooyo meeni ku saa u eeg walaalo wanaag baa wanaag dhala you have to do good to find ina hesho wax wanaagsan meel wanaagsan haweenka wanaag ka eegto meel wanaagsan saa uga hesho maga intaasan ku inday cadaalad ma tiid walaal hala nafisi maada oo arwu nafisi walaalkay qoyanbood dhageysanaysana dhageysa walaal taa nafisi walaal maya inday midon ku saxaya walaalo horta midon ku saxaya qofka ibnaadankii inuu reality ku noolaada wanaagsan may baanti qofka ibnaadankaay inuu noloshiisa real ka dhigaa wanaagsan qofku duuyinayaa inay real ahaataa wanaagsan may baantay marka qofka imnaadanka adduunkan sababta bugaal turaga u qoran ama bug la yidhaaha hebel waynad bug akhrisada hadaa ugu yaraan marka hadaad kitaabka quraanka akhriso oo micnihiisa garanayso haabadin baad fahmaysaa qof nolosha meesha darabta inad gaadho maray oo gidaarka soo taabtay oo soo jabay oo waxaan qoray marka waynad qaadatay intaanad ismaqiiqin oonan tagin yaro soomaaliyada oo reer dhaleen oo dad kusoo tabceen aad been u sheegto oo erkii dhukan buluug iyo akhtar ka dhigaya aad ku tiraado iyo maay ku tiraado aniga dumar oo dhan u sita aad guur isla gashaan hadda toolana guurku dee waa talaadaa uu sinayar iyo marka daban uu sina balaadhaayo madaxu ku qarxo ironid nolosha huna kow cuqdadna dumarka uma qabo aniga hablaa ila dhashay waan ilaaliyaa inamaa ila dhashay waan ilaaliyaa inamada aniga ila dhashay dumarka la sheekaysanayaan waa ina anigii soo mariyaan waan eegaa waayo ma dooniyo inaan ka eegayo dhulsa noqdo ama uu dhibaato aniga ka aniga ila dhashay waan eegayaa noloshiisa aan eegayaa taydaan eegayaa taablaha iyagaan eegayaa uma hor cararin in kaynatayda qabo ma eego ma idhaa muxuu muxuu siiya laba su'aaladan weydiinaya kadib qofka kugu xiga mikrofoonka siinana xamse wali weydiin kartaa waa weydaan arkin maaha hooyaday qofal baaba nin waloo daamay nin wal baaba waxay u hayaa miyuu bagaadanay hooyadan arkin maaha hooyaday waa gabadha ugu wanaagsan walaashaan arkin maaha وهادي وناسي ولا ابي رتانا ما يحنطا نافا ناغا كل ما حاجه غلي ناغا كل ولا واحد يجي غلي هو نكسني دي انا نغ سو كرسي نولش دي نولش مره وي عادت هي مره ودا وي جلسان تو عادي واقف هو وي بالا مره نولش ما ها ما انت دي كرستان قف كينا ميدان هشان انا هو يدي وكل ما ربا انت رايدين وين تاسو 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 وين كلير غري لكن انت دمرك سمعت fanaantu way is tagaan fanaanta raadinaysa laakiin maalintaas maalmo walba tiradu way xuntay way xuntay mid walba ka eeg wanaag meel wanaagsan ka raadso wax laga dii fikirkaagu mar walba xumaan kaaga jirta maskaxda iyo fiit adaa is xumsiinaya sunta sunta dadafka isugu shubta kelida oo tiraa xumaan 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 mid xumba ku imanaysa laakiin dad tiraa wanaag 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 waxa doonaysa geedka ma dabaysha dhinaca u socotaa la isku tuuraa laga dabaysha ka soo horjeesata mar walba adaa raadsinaya marka this kind of woman baadu interest gareenaysa naagta raadinaysa waa naagtan aad xiisaysay oo gabadh baad raadinaysa kula tirsata kula doodda ku eriyata waad helaysa marka laakiin hadda kal lexad oo wada kala raadsatid oo wanaagii eegtid oo qofka wanaagsan tiri hooyaday baa walaashii baa reerkaygii baa wanaaga dad ka eegtid dhankaas baad u kacaysa okay mid baan ku saxaya way mid baan ku saxaya adigu mid kale hooyada ma sheegi kartid wanaagsan aabaha ku sheegi karaa saad ku garan kartaa inaad naag wanaagsan inay ahayd aabaha ma nooli uno lihay laakiin saani ay odayna caawa waxa ku jira ayaabo ka waran islaantii weydeed ay ka yahay
قف نوعية يا حي يرين كان تل ويرين وناك في عن مورك ريسي دادو هو يفي عما يدادر انكتا لكن ناك ناك تيس ويلا ناك تدمت يدي ويلا سنات يربمي you understand هو يلا حاو أبا عبا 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 ويرين نوعية حي سلان نوعية حي مكا مركا إلا هاي عين كي يكون فرسمين شرط نوعي كوا هاي مكا نحي شرط بستان مكوين شرط عقاب يكل مكوكل شرط حمسو رقينا خسو تيستا مرحبا إلا بشا فرات كوروي ما تكاموس ما يورتا مدن كوشيكي مدن كوشيكي أنا هلو آنقو هو يدي أنا بروف كرين كريني وناك سنتي آنقون أي بحي ويدين المنار een markaan ku iri hooyo social media ku jirto marabo ma aha macnaheeda adiga oo kale ma aha hindu wacan oo kale ma aha kuwa akhlaaqiyan aan ku leeyahay marabo waxa waaye hooyada wanaagsan waa mid dhaxda waa ku sheeg waan ku sharax waa mid waxan ku iri aan aragnay een xiriga lixlaha difaac adag mid isubis gabadhe waa gabadhaan difaac isubis waa gabadha tiri intay soo fariisatay dumaro seetihiin ma fiicantiin ha wixiina aruursada haddii akoonkiina ilmihiina uu aruuriya haddaa doonto inuu gaado isboorada koontadiisu aruuri beri laysinka ugu qaad beri jaamacadda ugu qaad jaamacaddiisa deenyay noqonin ha aaminin wiilkan kula joogo wiilkan kula joogo guurkiisa garantii ma leh waa 30 sano macnaheedana waa kuu sharaxaya taas aniga way ugu socotaa waaba kuba u duceey waaba kuba isii dhiirigeliyey ma maqli jirta anoo tilaab qaadaya tilaab kale igu darsoontay ani anooba qalbi nuura hooyada aan rabo adigoo kale oo spirit leh oo wax ka faa'iiday maxaa dhacay waxaan kaa faa'iiday adoo degan adoo caytamin adigoo af seefle inta kugu dhacday aniga support isiinaa idhahay halow faado miyaha hurdada ka kac yurub ma timid haa america ma timid haa kaarar ma lagu siinaa haa wadan xurriyad lama timid haa wiilkan walaalkaa laba dhiil ayaa jirto dhiilna waa dhiilka hooyada kartida la ayadu ahaysato oo macnaheedu tahay aboois booradan ku wada shukoontadaan guriyaa lasoo dhisaa ma tahaa guriyaa lasoo gadaa ma tahaa hayna bixi wadankee wadan hebel haye nakeen boowe owlaadiyaa noo kacda maaha oo noo weynaatay ana asi waa istaba soconaa gurigii waan soo dhisanay gurigaas wuxuu fiijarkeen yahay inaan ku wada ducaysano inkee haddii berri dhaxal wuu yahay waa sax inkee beri haddii la keeno mid kale uu walaalkii waa godod leh uu damco inuu aqligiisa iska keyjeediyo oo isra ilmaha la koriyo sarti ay markay masiirto wasladda ku cunan leeday ku wardileed uu dhis uu isdho berri ma kusoo degdegaysa gurigaas ilaa aan dhinto oo hadduu ilaahay iyo qoro taas ani wax baan ka faa'iiday waana kuba aan mar walba ku faano laakiinse anigu wax ma ka faa'iidin gabarey gabadha itiri 5-20 sano lay qabay 30 sano lay qabay hebelo uu ahaa saan uu ahaa nin soomaali ha guursanina kan uu ahaa ee markaan la garamay iraa walaale hee
قروحي يشيك شروط هم كديدنا قروحي بس وما ليه وها هو يمكن يعني إذا كرينا يعني إذا أو جدا يعني سكري أنا جدا يعني سكري جات ككرا يعني سكري بس وما ليه كي يرد هر هرف دينا يوها هو يدنا أي أنا جدا يس خضار جدا يس لوجو إيمانه كأقدرنا استيل جوجل سير ربي هو يدنا ده يس هو أبو جوجل وديا هبين كي إذا دالن أصلا حتى قرني ودالن تا أو مسكين سيد كرمار حمر سكر كرا تاسو أنيغو هو يلا سنسو أركي تاسو كنا إيش قطيمة إسكني خرا لكن أنا وما أركو هو يتري نايا بوري قال كم باكو سينا يا بوري إلهي ربك رحمن كإنه محمد رضي الله عليك دين تسرين عقب حذية كله هيل بارونو باي فرانكي جيو سبريت بنا خناينا أنا تا واحد كم فائدين قبرة إذا شنا مرة